بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدأ وضيال ملك ستوتشوكتان وحد كسور دواتان ورك عربسيا نيوز قضبالا الوركا يغاد قدا وندون تانا وحا كاميدا قرمدا ميدوبي او وفت علوس اصوى درايسا عاسمدا سومالي لان اهرقيسا رئيس الوزارة ها ودن كيتوبيا بي احمد وبوقش الرسمية كتغي دالكا كينيا بوقش دا صولا فيلا يين قادة لبدا مال موضي سو صعدا دولة دا تركيغا ايا سيكولول وغحضاشي مركب غنعسيو عيدا مدى جنرال خليفة حفت ay dhawaan gacanta ku dhigeen kaasoo ay ku hanjabtay hadii sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo deen waayeen talaabo cad ka qaadi doonto kooxda khaliifa daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka role warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diyaar garooba qadarka bulshada ku soo dhawaada border mills waa warshada daqiiqda calafka xoolaha waxa lagu hirgeliyay adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sida adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haddaynu isku hadafnahay ama aan isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax u wado sidoo kale shirkadda Border Mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taasoo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamilada shirkaddu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda Border Mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno wadanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysa Sami Dahfuran iyadoo wax soo saarka Border Mills-na lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa Border Mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay qaramada midoobay ayaa la sheegay inay dhawaan u soo diraysa magaalada Hargeysa ee Soomaaliland wafdi culus wafdigan oo aan la garanayn in cid uu gaaminaysa waxa ay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi si ay uga wada hadlaan madmadooga dhawaan soo galay dhex galay Soomaaliland iyo qaramada midoobay dawladda Soomaaliland ayaa qaramada midoobay ku eedaysay inay xadimo ku hayso Soomaaliland oo ay u soo waarideysa siyaasadda Soomaaliya iyadoo Soomaaliland hakisay qayb ka mid ah wada shaqaynta qaramada midoobay kadib heshiis muqdisho ku wada saxiixdeen qaramada midoobay iyo dawladda Soomaaliya wafdigan ayaa Hargeysa u imanaya inay dawladda isfaham kala gaadhaan xal u helista tabashada Soomaaliland Ra'iisul Wasaaraha dawladda Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada Mooyaale oo ku taalla xuduudda u dhaxaysa labada dal iyadoo halkaas si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo xubnag la socday ku soo dhaweeyay magaalada Mooyaale iyagoo kulan gaar ah ku qaatay hotel ku yaala magaaladaasi labada hoggaamiye ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal waxaana wali socda kulanka labada hoggaamiye iyagoona maanta tagaya gobolka xeebta ee Lamu Ra'iisul Wasaare Abiy iyo madaxweynaha Kenyatta ayaa kormeer ku tagaya dhismaha dekedda cusub ee gobolka Lamu sida uu qorshuhu yahay booqashada Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya ayaa qaadan doonta laba maalmood dawladda Turkiga ayaa si kulul uga hadashay markab ganacsi oo ciidamada General Khalifa Haftar ay dhawaan gacanta ku dhigeen kaasoo ay maamusho shirkad Turkish ah wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa cambaareysay talaabada ay ciidamada Haftar kula wareegeen markabkaasi iyadoo oo ka digtay cawaaqib xumada ka dhalan karta hadii aan xorriyadooda dib loo siinin shaqaalaha saaran markabkaasi markabka oo lagu magacaabo Mabruka ayaa waxaa saarnaa 17 shaqaale oo kala ah 9 Turkish ah 7 India iyo hal Azerbaijan ah sida lagu sheegay warbixinta markabkaasi Turkiga ayaa ku hanjabay inay beegsan doonaan ciidamada Haftar hadii ay markabka ku sii deen waayaan sida ugu dhaqsaha badan iyadoo aan dib loo dhigin maadaama ay ku doodeyso inuu siday gargaar bini'aadanimo ciidamada General Haftar ayaa maalintii Isniintii ku dhawaaqay inay xadii gacanta ku dhigeen markab
ay maamusho shirkad Turkish ah oo sidata calanka Jamaica kaasoo laga kaxiyay dekedda si baaritaan lagu sameeyo. Nabroka ayaa gudaha u galay aagga howlgallada military ee Ras Al Hilal sida ay sheegtay maleeshiyaadka Haftar ee ka dagaalamaya Liibiya. Kooxda Haftar ayaa iyadu dagaal xoogan kula jirtay dowladda Liibiya ee xukuumadda Ankara ay taageerto, waxaana la aaminsan yahay inay arrintan ay daba socoto howlgallada militariga ee ka taagan dalkaasi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. idinkoon safar iyo socdaal gelin magaalo iyo suuqna tegin markaad sarifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha cabdinaasir kaga sarifo saacad kasta sariflaha cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa noocyada lacagta oo dhan idinkoo adeegsanaya lambarada saacadka iyo idahabka ee halkan idinka muuqda haddaba ku xidhnaada sariflaha cabdinaasir ibraahim warsame oo kala xidhiir taleefanada shaashada kaaga muuqda walaal ka waran adeega hudheelka sidee lagugu adeegay san doonayka badan baa lagu adeegay may walaal hooyo wali maan helin gaari laakiin qaar igaga soo horeeyay wadanka oo aanu isku meel ka shaqeyn jirnay waxba ay casuuba markaas sida darteed baan u raagay bal dadkan waa weydiinaya ayaan oranayaa bal halkee istaan igu dhowey taa anigu berigi wadankay igu dambeysay maarkatooyo iyo waxaan kuul baabuur baasaa loo raaci jiro de aanu garanaynay meesha ka baxaan iyo meel loogu hagaaga moogtay teeda kale de kuwii burcaan istaamihii maxay ahayd istaamadii burcaan garanayaay hargeysa xabad ka garmay meel gaari laga raaco maxaa jaam iyo istaaniyo badahaaba ku gelinaya madan waxaan galaa gal applicationka bari iyo galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga hudheelkaaga jooga gurigaaga jooga adigoon suuq iyo jaamtoon oo soo bixin aad halkaa tikidka ka dhex goosanayso ma taleefankayga dhexdiisan ka dalmanaya taleefankayga dhexdiisan ka dalmanaya waa tabti halkan ka anaa imika tikidkaaga halkaa kaaga goynaya ku qor Play Store-ka mobile-kaaga bari iyo galbeed kadib ka soo dejiso Play Store-ka mobile-kaaga application-ka bari iyo galbeed kadib dooro magaalada aad ka tagayso dooro magaalada aad tagayso dooro waqtiga aad baxayso kadib dooro raadi bas dooro kursi nambarka aad rabto dooro goobta aad ka baxayso dooro goobta uu istaagayo geli taleefan nambarkaaga iyo waliba magacaaga kadib waxa ku soo bixi doona information-ka ticket-ka doora lacag bixin doora saad ama ii dahab doora nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso ugu dambeyna la deg tigidkaaga kaaga darana xitaa keliya tamahaabke website ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan bari iyo galbeed ayaa hooyo taynamadi hotelka mid aan xagan ka helayo ii sheegayo gabigeygu application man ka dalbanaya halkan joogu ugu imanaya walaal waa bari galbeed waniga ku hortaagay ma durtaba shirkada raqalo maaragalo ma qalbariye galbeede ii soo duceeyo ilaahay isku ka nabad keeno